wejigii labaad ee dhageysiga dacwadda labada garab ee xisbiga cadaalad iyo daryeelka u ciid ay kala hoggaaminayaan injineer Faisal Cali Waraabe iyo musharraxa jagada madaxweynenimo ee xisbiga cadaalad iyo daryeelka Jamaal Cali Xuseen ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Hargeysa dacwadan labada garab ee kala hoggaaminaya ayaa waxaa dhageysanaya guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta Soomaaliland kaasoo labada garab ay qabsadeen garyaqaano u dooda labada dhinac oo isagu ah isaga iyo hay'adiisaasi golaha dhexe ah kuwa la xisaabtama ee iyagu hogaamiya allahna awoodda ugu saxaysa ee xisbiga inuu guddoomiyuhu yidhaahdo shaqa diiwaanka joojiya. Markii ay soo dhammaatay dhageysiga dacwadda ayaa waxaa saxaafadda si wada jira ula hadlay labada garab ee kala hoggaaminaya xisbiga cadaaladda iyo daryeelka injineer Faisal Cali Waraabe iyo weliba musharaxa jagada madaxweynenimo ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee u ciid Jamaal Cali Xuseen waxaana hadalladoodii ka mid ahaa oo ku qornaa Cabdinaasir iyo 5,000 oo aan igu qornaa iyo 9,000 oo cid kale ku qornaa dhawaadka kun boosal lacag sheegtay anagu akoontkii baan keenay waxaa akoonta ku taalaa 15,000 oo mara mara ayay ahayd marka halka xagga cadaatay wuxuu lahaa lacag baan geliyay maalintii oo 1,000 oo doolar baan bixin jiray warbeen bay ka maqan waxa ka waxaan cadaatina anbaa heshiiskaasi aan kartaa loo taago anbayaan loo taagin inuu ahaa heshiis qabi ah oo baahnaa sidee go'aamadu ku yaalay in shirweyne caadi la qabto loo beer ku lihi tiina aan la qaban halka waxa ku buraya heshiiskaasi aan ilaa hadda heshiis sharci ahaan waxa isnaha ku buraya ku baabay inaan markii aanu ka dhignay musharaxa aan ugu magacaabnay inaanu ahayn urur xeerka nambar 14 oo qoriyo xusbi isbaaro urur ka gudba doorashada deegaanka ee uu gudba xusbi qaran ee musharax madaxweyne yeelanaya bal ku jirnaa u qaban isha cibaadada ayay ku jirnaa inaan dacwad ku jirno maanta may ahayn sida xaq u ahaa laakiin muddo 4 sano oo dulmi aan ku jirnay oo injineer Faisal Cali Waraabe uu hayay dartii ayaynu u kalaftay inaan dacwad dacwadina 2 bilood ayay qaadatay ilaa inta la soo imaanayo waa la isii yimid maanta dacwaddii baa bilaabatay qareenadayadii way ku gudbiyey qareenadoodina waa ku xaday anigu hadda waxa iga baxay un baan doonayaa inaan arkay aan u arkaa inay bishii maanta dimuqraadiyadii Soomaaliland maxkamad bay saarantahay heshiisyada dadku wada galaan dadka muslimiintuna maanta maxkamad bay saarantahay wadogtiinoo laba nin oo ganacsaday markay heshiis wada galaan ilaahay ma ugu soo afjaro si khayr leh dalkana khayr u leh dimuqraadiyadan hanaanka dimuqraadiyada ee Soomaaliland khayr u leh qofna qof ma jecelin inuu dulmiyo annagu ma jecelin inuu dulmiyo dad kale inaan dulmino ma jecelin laakiin in annagana la yiraahdo 4 sanadood baad xisbi siirooya oo intaan u dhimaadno aanu dhisno oo aanu xoog iyo xoolaba gelinno oo aan soo saarno maalintii ay doorashada soo dhaweyd in caqaladuna lagu bilaabo waa mid ayaan darra ah oo xaq darra ah u yahay iyo dulmi cadaad sida aan ka dareemay doodii qaramada ee qeymada guddoomiye Faisal doodii xisbigii waxay ku soo koobeen Faisal iyo shirweyne
kale oo awood leh iyo wax kale oo jira iyo wax kale oo wixii ay sameeyeen macna leeyahay oo jira ma jira horta ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in cadaalad ka dhacdo oo xisbigu noqdo maanta saddex shay baa la doonayaa shirkada maaha anigu sidan qabo xisbinimadii oo la doonayo in la naga baabiyo xisbigiiba waxa mucaaradnimadii oo la naxamanayo oo ay xisbigiiba mucaarad muuqdaa dhowr qof ay noqdeen maxay hetolo iyo dad aan xisbiga iyagaba ahayn oo doonaya inayna matalaan oo maanta iska soo galay Faisal Yusuf Kacaan warbaahinta SBC Hargeysa.